إن سيدات أكتهين وحان أتاقنا هاي إن حلقة أوسر هاي دولة قولتك الصمالية دي جبلان إن وحان أكوهو لنين مقالة كسمايو أنيق إيا مشارحين كالة أسبوعية دي قدن بيي إن لهلو جدول سياسة دي أو كدوان متكا مدحويني هورا دولة قولتك الصمالية دي جبلان جدول كا إيو بروسس كاس غرب سعودة كاس أو آنو ujeedadeeda ahayd inaan isku keeno dadka musharaxiinta ah in la sameeyo nidaam lagu tartami karo oo cadaalad ah oo aan iskaraabiya ahayn oo dadka u dhaxeeyo lagu tartamo la soo saaro shakhsi dadka reer Jubaland ay codkooda aqlibadida ay ku doortaan hawshaasi wax badan ayaa inooga qabsoomay waxaanu shaacnay gudiga doorashada waxaanu sameeyay gudiga kale waxaanu ka shaqeynay in baarlamaanka la soo xiro waxaanu diyaarinay goobtii doorashada lagu qaban lahaa marka waxaan isleeyahay gabagabadii hawsha ayaanu ku dhaweyn waxaan rabaa inaan idin la wadaago hawsha waxaa ku yimid fashilaad kaga yimid dhanka dowladda federaalka ah gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed iyo taageerayaashayda ujeeddada aan anigu u tartamayay waxay ahayd in isbeddel uu ka yimaado Jubaland waddadii iyo wadayaqadii loo mari lahaana waxaa isbaara u dhigtay oo ugu talagalay inuu keligii ku soo noqdo madaxweynihii hore Maxamed Axmed Maxamed Islaam hase ahaatee proseska kale aanu sameynay waxaad maalmihii ugu dambeeyay dadaal badan ku bixiyay in afduub lagu sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha annagu marka ujeedadeenadu ma aha in intaanu diidno caana shubka Axmed inaanu ogolaano caana shub Xamse uu ka shaqeeyey waxaanu doonaynaa waxay ahayd in doorasho loo tartamayo oo madax bannaan oo daahfuran in la helo nasiib darro sidaan sheegay tii ayad ahayd waxaa caqabad ku noqday dowladda federaalka gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha shuruud ayuu ku xireeyay ra'iisul wasaaraha processka sida uu u dhici lahaa oo ah qofka isaga uu rabo haddii uusan soo bixin in uusan helaynin aqoonsiga dowladda federaalka taasi marka waxay kala shaki iyo tuhun badan ay ku abuurtay dadka musharaxiinta ahaa ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa waxay in badan ku dadaaleen in dadyo kale hawsha qaybta ka ahaa la hor istaago sidaa awgeed hawshii aanu ka shaqeynaynay maanta waxay maraysaa meel fooda ah meel ay tahay in hal shakhsi oo keliya haddii uusan soo bixin processka aan taageerada dowladda federaalka aysan helin waa mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Jubaland garabka mucaaradka wuxuuna sheegay musharaxan waa Cabdullaahi Cali Barre wuxuu sheegay in geedi socodkii iyo hanaankii quruxda badnaa ee mucaaradku ay ugu talagaleen in ay ku tartamaan doorashadana ay ku qabsadaan in lugaha uu u galay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay nidaamka ay isku ogaayeen musharaxiintu iyo sida ay doorashada u qabsan lahaayeen iyo hoolka ay habaysteen iyo nidaamka ay wax u hagaajiyeen ayna rabeen Axmed Maxamed Islaam in ay kula dagaalamaan doorasho sax ah xoran ayaga dhexdooda ay ka dhacdo waxaa si toosa uga hor imaaday oo fashiliyay xafiiska ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa mucaaradku wuxuu ugu sheegay musharaxiinta haddii uun Ilyas Senator Gabose uun soo baxaynin oo kursiga aan la siinaynin ninkii kale oo soo baxa inaba ha yaraatee inuunse aqoonsanaynin dowladda federaalkana wax shaqa ayn ku lahayn taasoo uu sheegay waxaan marka horeba ka diidnay isku caanashub iyo xoog Axmed Maxamed Islaam oo haddaba kursigaas uu gacanta ku haya maamulkiisa balse wuxuu yidhi tii oo kale haddii ay bilaabato annaguna mid aan aqbali karno ma aha sadola socotaanba mucaaradku way kala jabeen oo laba garab ayay durbaba u kala jabeen garab waxaa jira senator Gabose uu hogaaminayo
وانا قرب كي ساكا لويراري دقالكو وكادعي كوري قودة اما ايو كوسو سلحك كوري قودة ساد الله سعطان بدقالكا ساكا خسارو قيستي نفيد ايا مدى واعبا خسارو قيستي وحالا شاكي لباقنن ان اي دنتين سيديد قفو كالانا اي كورنا واعبان دقالكاس او ساعدا ير او كوبان اما دقيقتين وحاو تقانا بالسعودي كبوسي وحالا شاكي dowladda federaalka Soomaaliya in ay taageerayso gaar ahaan xafiiska raysal wasaaraha oo aad isku dhow yihiin hay'ad ahaanba sidoo kale gabowsa waxaa la sheegay in loo soo dhiibay lacag aad u fara badan oo dhowr milyan ah oo asagu gal xaarigabi ahaanba u yahay raysal wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya in uu magaalada Kismaayo u imaado oo ka soo dego walow maamul goboleedka Jubaland ee Ahmed Maxamed Islaam oo u taliyo أي ديدين وح إيمان كرا مجرو أي دهين أو سياسيين أو حاجة مقدشة كصعطة أو دولة دو إصادرتي كمسو دي كرتا أي دهين مقالة دا كسمايو كبوس وحالة الشيغي دور ويل أو أساقة أدير هي أو إيهي قايبا كميدة بوليس كوجيري كوانا عيدا كتراوش كوجيري إن أي غوستين أو حقي سي أي آدين وانقو مانتا عرقالة دا سميي عدم بوليس كا إيه أيها أي استقارين ولي gabowsa dhinac ay u taagan yahay magaalada ayuun geeskiga jira wuxuuna leeyahay waxaan ahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland rasmiga ayaan ahay buuray maanta wuu isku caanashay wuxuuna sheegay in uu yahay madaxweyne laakiin Soomaalidu waxay ku maamahda laba riti oo labaduba qooqan hal geel akuma wada jiraan laba awr oo qooqan labaduba hal geel kuma wada jiraan horta oo ma wada noqon karaan sida darteed gabowsa إن هو أسوه حلك المدحوينا كان نقضه هي إنه أحمد كان نقضه مسؤول جليس. مدك على معارض كي أسجل لجري جرب كي ساها أيو جرب كوا بكبحي أو وحول نقضي نن أسوه لوطه دولة فدرال كان أي وطه دولة فدرال كان أي ديدي إن مشرحين تصير توسع أي أوقف صدام بحاول كلها الدور شضاضة أي ترتبان كي حلقة عقبة صوب حنا أي oo aqoonsan in uu yahay madaxweyne dawladduna aqoonsato intaa oo dhan baris wasaare xafiiskiisa ayaa diiday oo ka hor imaaday wuxuuna sheegay senator Gabowsa kaliya in ay dawladdu aqoonsanayso wax kale shaqo ay ku lahayd taas waxay sababtay in mucaaradku ay rajab beelan qaybtoodi kale ayna laba grup u kala jabaan waxay leeyihiin qayb ka mid ah mucaaradku meeshu foola ayay isku bedeshay ee tartan iyo waxa way ka tagtay waliba niyadooda waxa ka muuqda in ay ka laaban doonaan oo maliye markii horeba ay ka imaadeen ay aadi doonaan wasiirkii hore dowlista iyo hawada wasiir Omar si toos ah wuxuu u sheegay in uu asagu tartanka ka haray Abdullahi Cali Barre oo asagana Omar ay isku reer yihiin asna wuxuu sheegay marnaba inuu ka tanaasulaynin fikirkiisa ahaa in uu Jubaland madaxweyne ka noqdo balse xaaladda hadda muuqato wuxuu yiri mid tartan geli karto ma aha sagana wuxuu u muuqdaa ninka inuu asagana meesha ka tanaasulay waxa isku soo haaray marka Cabdi Cali Raage oo asagu micno weyn aan sii lahayn staff una ah Gabowsa oo garab jooga asagu iyo Gabowsa isla socda iyo Sheikh Daahir saddexdan hadda way iska aga dhow yihiin walow Gabowsa senator Gabowsa mooyeen kuwa kale ayuu wax saa u sii weyn oo nacfiya ayn sajilid dawladana taageere ay isaga haysanin ba saxo in garab taagnay marka Gabowsa wuxuu rabaa asagu inuu si toos ah u noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland laakiin wax suuragalahay ma aha Ahmed Maxamed Islaam labadiisa gamcood ayuu oola tagi doona sida muuqata ee xaqiiqada Ahmed Maxamed Islaam bari ama maanta si toos ah ee ciidamadiisu weerar ugu qaadi doonaan guriga Gabowsa waxaana la isku day in la soo afjaro balse xisbiga wasaaruhuna dhinaciisa ayuu dagaal kaga jira xaaladda maamul goboleedka Jubaland ayaa waxa mooda gabi ahaanba in aysan faa'iideen balse sida aan mar horeba uga soo baranay Axmed Badoobe baa u xiri doono kursiga asaga aad baad mahadsantahay.